halkan waxaynu ku duubaynaa qayb ka mida suugaanta Soomaalida awaarka gabayada laga tiriyay habaar ama la isku awaaray weliba kacay sidii la isugu awaaray ama la isu habaaray u dhacay gabayga marka u horeysa gabayga iyo Soomaalidu waxaad moodaa inay isku lamaanaayeen oo walow aan lahayn cidii u horeysay gabayda haddana waxa cad in gabaygu Soomaalida la kowsaday Soomaalidu raaga ugaas wax ka shisheeya taariikhdii ama qarnigii uu noolaa raaga ugaas wax ka shisheeya oo gabaygooda la hayaa ma jirto laakiin intii Soomaaliya jirtay gabaygu waa jiray inagaan hayn Soomaalidu waxyaabo badan oo kala gedisanayay ka gabiyi jireen kuwaasoo qaar badhan ka taabta nolosha iyo waayaheeda waxyaabaha ay hadiye jeeraale ka gabiyi jireen waxaa ka mid ah hawaalo waranka dagaalada nabadda ama nabadaynta tala bixinta baryootanka iyo wax isweydiisadka hal xidhaalaha tacabka iyo laxajeclada jacaylka iyo guud ahaan haweenka geela iyo fardaha iyo in kale oo la xidhiidha oo nolosha la xidhiidha sidoo kale waxa jiray qaybo suugaanta kamida oo lagu habaartamo ama awaala ninka awaarkiisu kaco ama la arko waxay oran jireen waa guhaan oo hebel waa guhaan waxay kaloo yiraahdaan hebel carabka madow carabka ayaa madow macnaheedu ma aha haday doonto qasab ma aha carabka in kalarkiisu madow noqdee laakiin habaarkiisa kaca uun bay u jeedeen ninka ducadiisu kacdana waxay oran jireen hebel tuf buu leeyahay tuf khaasatan culimada iyo wadaadka ducadiisu kacdo maanta waxaynu soo qaadanaynaa suugaanta awaarka sidii loo yuuday u dhacday ama la aqbalay gabyaagu marka uu habaartamo kollayba wax culus oo malaa uu si kale u maarayn kari waayay ayuunbaa ku kalifa inuu habaartamo inta badan walow ay ujeedooyin kalena jiri karaan waxa iyana dhacda mararka qaar in hawraar ama gabay si gefa loo tiriyo dabadeed la arko gefkii iyo wixii gabyaagu yabohsaday oo ku dhacay waxa dhacay marar badan in nin si gefa u tiriyo gabay uu naftiisa kaga hadlayo dabadeed in gefkii iyo wixii uu yabohsaday ay ku dhacaan gabyaaga laftigiisii waxaanay Soomaalidu oran jireen carabka cunsurta waa laga dhowraa tusaale aynu u soo qaadano nin gabyaa ahaa oo reer Burca ahaa oo xilliyadii u horeysay baabuurtu dalka timi baabuur lahaa oo dukaan lahaa oo hanti kale lahaa oo aan dadka badani hantida waqtiga u haystay aan dad badani haysan ayaa waxa la yiri maalin maalmaha ka mid ah isagoo gaarigiisii baxayo oo uu raran yahay oo uu shirka ugu jiro ayaa nin ay ehel yihiin u yimiyo wax soo moodayo isiri wax weydiiso oo bariye dabadeed gabay buu ninkii mariyay ninkii wax la soo mooday gaariga lahaa ayaa gabay oo isagu ku calaacalayo oo baahi ku yabohsanayo tiriyay isagoo isle ninka u quusgo ama u dayri waxa la yiri ninkii dawarsi buu ku dambeeyay oo isagoo dawarsada ayuu dhintay gabayga baydadka ku jiray waxa kamid ahaa dhiishayda caanaha taqaan taababka go'aane iyadaba tolliin wow eg yahay waana kala taale baltayday cuslaysay maxaan tarinini cawday dawarsi buu ku baxay baa la yiri Soomaalidu waxay yiraahdeen waxay oran jireen ilaahay hadal gefa waa ka yeersiya kaaga ma tago isaguna waxa jiray nin gabyaagi Soomaalida kamid ah oo waqtigii Ingiriisku uu xukumayay Somaliland Protectorate ayaa waxa jiray nin sarkaalaho giib la oran jiray Cofield sorry la oran jiray Cofield oo Richard Cofield baa la oran jiray saraakiishii ciidanka Ingiriiska ayuu kamid ahaa ninkaas waxa la yiri wuxuu qabqabtay oo boonka taagay oo xareeyay boqolaal geel oo ay isxaaq lahaayeen
ujeeddada uu geela isxaaqa uga qabanayay mag lagu yeeshay ama wax lagu yeeshay ha ahaato ama ganaax kale oo uu ingiriisku isxaaqa saarayay waxay doonaysaba ha noqotee ujeeddada garan mayno laakiin waxa la yidhi geelashiibuu ka xariyey dabadeedna nin gabyaagaa ka mid ahoo isxaaqa ayaa habaaray koofil oo yidhi wuxuu yu'day oo uu ku habaaray in daraawiishi googoyso oo disho sidii bay u dhacdo muddo waxaa la yidhi within few months 2 bilood 3 bilood kadib baa daraawiishtii dishado dulmadoobaa lagu dilay 1913kii ayuu 1913 August baa filayaa inay ahayd ayaa daraawiishtii ku dishay dulmadoobo oo burcad duleedkeeda ah wuxuu leeyahay sayidkoo wax galay raacdadoo la isku soo gaadhay adiga iyo gubnigaad wadaa goobataal noqoyo gidhligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiya ku googooste nimankii kufriga gaajada u qabaye afkuna gow ku yidhi xaajadaad geesu badisaaye guga ha gaadhin adigaa tolkay gaajadaa baday waxaa la yidhi markii la dilay koofil August bay ahayd baa la yidhi guguna dee sanadka ku xiga March iyo April buu gelayaa intaan gugiiba la gaadhin markuu gabayga tiriyeyna waa bil ama 2 bilood ka hor ayaa la dilayo sidii baa loo aqbalay waxa jiray isaguna nin ka mid ahaa gabyaagii waaweynaa ee Soomaalida oo Samatar Baxnaan la oran jiray waxa la yiri Samatar hawdkaas uu degi jiray nin maal lawo geel badan iyo xoolo badan leh ayuu ahaayo waxay wada degi jireen baa la yiri nin gabooye ah oo la oran jiray Jibriil Mire Garweyne laba nin oo xeegaan laba ahaayeeno iscaawiyo oo isku tiirsano waxa la yiri Samatar gaadiid awr gaadiid qaada iyo hal maala iyo wuu caawiyaado wuxuu caawiyaa xagga xooluhu ka caawiyaa Jibriil la yeesha iyo kabaha iyo waxaasuu u talaado isaguna waa nin farsamo yaqaan oo laba nin oo isku tiirsan cashadii dambe waxa la yiri Jibriilo kabatolaya oo nin kale kaba u tolaya ayaa Samatarisa soo dul taagayo markaasuu yiri kabahan baan doonaya Jibriil baa yiri kabahan nin baan kaga lacag qaatay adiga kuwa kale ku talo may kuwanaan doonayaa buu yiri Jibriil baa yiri kabahan kuma siin karo nin baale adigu Samatar hadalkiibu qaadan kari waayo wuxuu warnka Jibriil aad maalin walba caawisa arinku waa sidii markaasuu habaarayaa gabay awaala oo uu shiishka iyo hadii baydankeeda leeyay ugaadha ka habaarayo ayuu u mariyay gabooyuhuna niman shiishyahanoo mar walba ugaarsado oo ay noloshooda qayb ka tahay ugaarsigu ayay ahaayeen wuxuu yiri gabaygiibu mariyo caruurtaada xoolaha iyagaad uga cadgoysaaye waataan cadaawe iyo qalay calanlahaygiiya markay inama kuu ciidasheen cuudna lagu siiyey haddaad naga caymatay oo soo cagdhigi weyday cigaal faarax iyo baan bariyey cuurka aan ahay cishadaad ugaar doonato ee calalada u xorto caad iyo ilaah kaaga gudub ama seceryaamo cirka mari rasaasta midgaan ka cokanaadaaye cariishkaaga baahili fadhido calafsi haw doona baahili waa islaantiisi gabaygaa markuu tiriyey ayaan casarkii markaan kabihii dhameeyey baxayo qorigii baan qaato waxaan sidhi dee ugaadhuna dunidu waa duni barwaaqo ah oo waa buuxdaa halkan aad biciid ama goodir ama wuxuu ka soo dishido wuxuu yiri ugaadh ciida ka badan oo 20 mitir ii jirta markaan tuuladiiba ka soo baxay ayaan sidaa shiishka ugu qabtay dabadeed xabadii baa cirka qabatay wuxuu yiri rasaastuna waa qaali waana yar tahay oo helisteedu waa yar tahay oo waa xilli hore xabadii wuxuu yiri markaan xabadii labaad baan gashadayo markaasay ku riday markaasay cirka qabatay wuxuu yiri waa meel wax laga wadaa ugaadhina intay didiba weyday ayay dhagaha taagtay oo soo socotay oo caasha ay soo saarto 10 mitir baaba ii timi buu yiri markaasaan tii saddexaad ku riday markaasay dacal martay 5 markaan ku riday buu yiri ayaan arkay ayaan 5tiiba la waayay in la haysto dib baan u soo noqdo qorigaygii baan soo qaatay markaasaa Jibriil
uu habaarayaa oo uu geeli buu isna ka habaaraya geeli buu habaarayo wuxuu yidhi waayaba qolaad caashaqdaa oo calanka saartaayo caawana jibriil mire haddaad cagacagaynayso ma dhibaan cali ayaan kuu baryey iyo cuurka aan ahaye cashaduu arooro jeeru ceelka ku hungoobo colkoluu la tago oo dagaal cududle loo waayo koluu cararo oo aar ku cuno tooma cidhifkeeda curdankiiyo uneexada ka guro caydhna ka ahaw ha ka ceeshin geelaa ajigu ka cokanaadaaye buuhi wuxuu yidhi isagana geeliibaa badhna waxa qaaday biciidyahan badhna wuu baxsaday oo 300 halaad buu lahaado waxaa soo hadhay buu yidhi 20 halaad oo buka oo cadho qaba oo sidaa dudumooyinka isugu xoqaya wuxuu yidhi anigana dumarkiiba wayga dudeeno gaajo iyoba waxbaa nala dafsiiyo markaa nuugaadhiyo wixii aan ka quustay kii kalena isna waa fakhriyey samataro labadayadiiba waa isla helay cashadii dambe ii yeedhay buu yidhi samataro wuxuu yidhi waryaahe war waynu isawaadho waynu isla helay aynu isu ducayno markaasaan yidhi buu yidhi adiga habaarka bilaabae ducada bilow wuxuu yidhi dabadeedna gabay buu marinayaa wuxuu yidhi allahayow midgaankii hungow haaribka ahaaye allahayow habeeniyo dharaar soo hargeli waa allahayow haweenkii ka tagay u hilbayn jiray allahayow adaa heli kare ugu higsii maanta gabay ay ku jiraan baydadkaasi oo ugu ducaynayo wuxuu markuu gabaygaa mariyey ayaan qorigii qaato isli bal soo teeri gareeyo laba isa saaranayo isorgeynayo oo biciid ah ayaan sidaa ugu qabto xabadii baan laba isu mariyey buuri labadii baan wuxuu yidhi midna u keenay isaga midna aan qaatay markaasaan ina ducaynayaa buuri allahayow buu yidhi habaarkii la arag hadimadiisii allahayow horweynkii ka madhay haybadda lahaaye allahayow hormaa ka hadhay iyo hala aan fiicnayne allahayow hareeraha uga keen waa habeen dhalade wuxuu yidhi maalintii aan gabaygaa ana mariyey maalintii ku 3 ahayd baa inan uu dhalay loo soo ardaadhig galay samatar 50 halaad baa laga bixiyey maalintii ku 5 ahaydna inantii ku xigtay ayaa loo soo ardaadhig galay 40 baa laga bixiyey sanadkiisiiba 200 halaad buu haystay buu yidhi waa gabayada ayay ka mid yihiin la aqbalay waxaa ka mid ahaa isla samatar baxnaan waa kii awaaray yowle ee gabaygii uu ku habaaray sidii uu u habaaray ay noqotay waa kii lahaa inta midhaha reer faarax iyo mudanka nuux joogo magligaad afaysaa ku goyn muruqa yowlow ismaaciil mire wuxuu isaguna ka mid ahaa raggii awaarkoodu kacay gabyaagana ka mid ahaa waqtigii daraawiishtu jabtay carab dheere uu haystay awoodda ciidanka ingiriiska loo xil saaray in uu hadhaagii daraawiish dabar gooyo ayaa wuxuu carab dheere xarun ka dhigtay oo degay laascaanood waxaa la yidhi maalin iyadoo ay jiilaal tahay oo waqti xun tahay ayaa ismaaciiloo da-ina hayso oo saboolay oo awr dhaana wada ayaa laascaanood soo geliyay iyadoo isla aad caruurta u dhaamisid carab dheeray isku soo baxeenoo carab dheeraa ku yidhi war ismaaciil bal waran nabad ha tegini aroos baanu leenahay aad arooska caawa ka gabaydidoona maaweelisidi joog ismaaciil baa yidhi war caruur ha raadan iyo maato jilicsan baan ka imiyo joogi kari maayo waad joogaysaado waa amar buu yidhi oo ma tegi kartid mar hadduu amar riday carab dheere cidi khilaafi maysee ismaaciil arooskiibuu ka gabiyayoo waa kii awaadhay ee ugu soo halqabtay intii nin kibray ee gabaygii kusoo gooyey mid kuwaa ka dhigan baan arkay aan kadab u yeelayna intuu kashbacay oo dhargey oo kama wanweyn yeeshay yuu duul karaamiyo colba leh kiish ka buuxsadaye ka shibdhaha islaamay naftii kii ladnaagaday waxaa la yidhi carab dheere 7 casho kadib baa ayaa la warjaafayoo ay ka gudday cali jaamac xaabiil baa ka mid ahaa raggii waxa waadhay waa kii in cabdilla xasan gabaygii uu ku lahaa aan tumaatiyo wadaadka murtaa igu tuhmayseene markii in cabdilla xasan loo geeyey ayaa waxaa la yidhi wuxuu yidhi lagu tumaati waa kaa i tumaatiyey muddo yar kadib baa ingiriiskii diyaaradaha ku kiciyayoo
sidii uu ku awaaday bay noqotaba waa kii firdhaday. waxaa ka mid ahaa ragga wax awaaday, waxaa la yidhi nin ogaadeena oo 300 oo halaad leh ayaa wuxuu dhalay wiil iyo gabadh. dabadeedna nin shiikhaalahoo wadaada ayaa ninkii ogaaday inuu yeedho wuxuu yidhi inankayga qur-aanka baro, markaad qur-aanka u dhammaysee u naqtiinto ee culimo kale kaa dhegaysato inuu qur-aanka yaqaan, inantaydaasaan kuu guurinaya. heshiiskaasaa la galay. waayahay buu yidhi. inankiibuu geed baa loo waabay, halkaasaa raashinka lagu siiyaa. inankiibuu qur-aankii u dhameeyo u naqtimado. maalintii uu ka faraxashay ee yidhi inankii qur-aankii waan baray, ayaa wadaado kale loo yeedho la yidhi ka dhegaysta inanka qur-aanka. inankii waa qualified baa la yidhi oo qur-aanka waa yaqaan. ninkii wadaadka ahaa ee sheekhaal baa yidhi gabadhii ii meheri. ninkii ogaadeen waa isbedelayo wuxuu yidhi war culimmadu markay caruurta qur-aanka bartee u dhammayso qaalin baa la siiyaae qaalintaasaad igu leedahay inan lahaana ina kala kaxee. ninkii ogaadeen waa muraaro dilaacay, wax kaloo uu yeelo garan maayee waa inuu habaaraayo awaadaa. wuxuu yidhi rag hadduu irdhoobo oo runtii aamin kala waayo, ninba awlixiisuu dagaal kula itaalaaye ancaamey maxaad fali adaan ku irkanaya. suuratu ancaam buu u yeedhanayaa uu leeyahay ii caaw. ancaamey maxaad fali adaan ku irkanayaae sow eebadaydoon sitiyo aha noqon maysid, sow inanka keliyuu dhalay iyo ubadka layn maysid, sow ooridiisuna dhalmada ka aradnaan mayso, sow aramiduu qabi jiray iyo eelkii kicin maysid, sow awgii doona markaa layma odhan doono. waxaa la yidhi tiibay ama qaaxuu qabi jiray wadaad ninkan ogaadeeno eelkiibaad kicinaysaa buu leeyo, waa inuu ad caruurtana ka laysaa, dhashuna ka guurtaa, qaaxadii iyo tiibadiina aad ku kicisaa. sow eelkuu qabi jiray, sow aramiduu qabi jiray iyo eelkii kicin maysid. waxaa la yidhi maalintii dambaa ninkii shiikhaal qayla dhaani u timiyo waxaa la yidhi war gabadhii berigii lagu siiyey ee lagaa qaaday ayaa loo soo ardaadhig galayoo ardaadhigeedii baa loo fadhiyaa bixinteedii. odaygii shiikhaaloo lalaya ayaa halkii ardaadhiga kusoo dhacdo, dabadeedna gabay kale oo awaada ayuu halkii ka bariyo wuxuu ihi naagtan gadaafaha qabta iyo culimo gaadeeda, naagtan gugeedii muraha tiro ku gowsiiyey, guudkeeda uunbay arkiye kuma gudaayaane allahayow ninkii guursadow aadan ku guulaysan, guryo ba-ay caydh iyo ka qaad goobataal madhan, goblan wiil la-aan ilaah goradda kuu saar, waa meel inkaar lagu galayo dhaxal laguu goo, gurbood iyo caruuray dhashaa kuma gargaaraan, garhka kuma qabtaan wiilasheed oo gogol ha qooqsiin, gaafaha raggaa qaybsataan geedka kugu ciil, gaaniya irmaanguuna iyo goodir iyo qaalmo, gudhalka iyo gaadiid la raro gooniha u soofsan, ganuun xoorle ood soo shubtana eebbe kugu gaabi, rag ninkii hungurigeed galow manidu kaa guurtay, gaaniga la taageero iyo gamasku kaa leexay. halkaasuu mariyado waa lagu kala cararay oo ninkii gabadha artadhiga u ahaana waa firdhado, reerkiina waa rugmaday baa layidhi. nin isaguna ka mid ahaa gabayaagii sheegnaa ee soomaalida oo la odhan jiray abakor cawed bayle ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray nin badmareenahoo siimaanahoo ingiriiska ka shaqaysto oo beri buu dee istaawiyayo lacagtii iyo mushahaaradii iyo guriga uu ku jiro iyo waxaasa ayuu aad iyo aad ula maaragtay. dabadeedna gabay ayuu tiri uu maaragtay isagu isku cajabiyey. wuxuu leeyahay geeliya ninkii adhi leh yay gaaja wadataaye jiilaalku wuxuu gaadayaa guban xagaaftii iyo geediga ha loo yaamiyeen, sida gabraareeda geerida horteed daarcad bay gogoshu ii taalle gini kuma qadeeyeen, haddaan gurada noodh oo le garhka waxaan u feedhaa sidii goondharka cadmeed. nimay ilmaadir ahaayeenoo cilmi xirsi bayle la odhan jiray oo reer burco ahaa oo dee miyiga joogay baa gabaygii loo keenayoo kiibaa awaaday oo yidhi abakorow sabaankiina helay waa ku sugayaa, marunbaa ilaah kugu sallidi gaalka saynta leh, uu sara kaco istaagku odhan saafir baa tahay,
adigoo soconayaad noogu iman sabadi beereed sidii bay u dhacday baa layidhi waxaa layidhi maalin unbaa isagoo gurigiisi jooga ingiriiskii ku garaacdo waa la qabtado deportation isagoo aan maryo sidan oo lacag sidan baa mastaafur berbere laga soo salaan carabi berigii uu waxaa layidhi doonay inuu guursado gabadh la odhan jiray Cawo Dhooble ayaa yaradkii uu geeyey baa waxaa lagu xidhay faras la odhan jiray Wagan Xilo oo abtigii lahaa faraskaasaad noo keenta mooyaane dee waxba ka shaqayn maayaan baa layidhi guurka Cawo Dhooble abtigiiba u yimiyo arrintiiba waramo wuxuu abtiyo dee gabadhaasaan guursanayaa gabadha aan guursanayo yaradkeedii waa diyaariyey hase yeeshee faraskaaga ayaa laygu xidhay Wagan Xile qoyska uu gabadha ka guursanayay iyo qoyska dhalay labaduba dhul bahantay ahaayeen abtigii waxa la yiri wuxuu yiri garaadka ayaan la soo tashanayaado reerkan aad ka guursanayso colaad baa noo dhaxaysa marka bal garaadka taladiisa halka uu dhigo ayaa dhigaya garaadkii baa arrintii uu u sheegay abtigiyo wuxuu yiri nimanka kan colaadu inaga dhaxayso farda isa siini inaga ma dhaxayso dee waaba inoo soo fuulayaan buu yiri adigu salaan waa loo diiday faraskii salaan markii faraskii loo diiday ayaa salaan gabay marinaya geesna awaarka ah geesna uu ku hoga tusayo farasku inuu yahay neef xoola ah oo wad leeyahay intaasoo nooc kala jaada uu u dhiman karo oo dadku iyo xigaalku inuu ka qaalisan yahay neefka oo xigaalka wax kasta loo huri karo wuxuu leeyahay wanaag male Xuseenow adduun la isku waabaaye haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso waraabuhuba galab waa cunaa ama la waayaayo wajaq cudurna way isaga dhintaa oof wareen meleege adoo waran waryiya qayla timi Wagan Xilo haysta oo weerar dhacay buu nin kale warigi fuulaayo tol widhiidhi galay geed wahdiya ururka waayeelka wudwajeeda lagu toociyuu warasayoo booday barbariiqo lagu waabiyuu wadana xiima kolkaasaa wuxuushtiya cunaan haada la wacay waysaa qadirireed halkay weehad ololayso rag iswada wajiiriya inkaar waramadoo dhiigle isagoo wajaqay meel xun buu wagarad gooyaa markaasaa waraar rag u noqdaa wiiro la helaa weji gacalku way isugu huraa shay kastoo wacan haddaan walaxdu gurigiina iman kuma wareersheena wax ku siiyayaa iyo xaggaa kugu wanaajaaba kol la waari maayo abto waris hallay raacso sidii uu yu'day bay u dhacdo waxa la yidhi inaan uun baa ku booday iyadoo geedkii la fadhiyo shirka oo naxdintiibaa jeedal uu ku dhufto dabadeedna garka wadnaa go-aan halkiiba faraskii ku naf waayay waxaa jiray isaguna nin Cali Xamaal la odhan jirayoo isagoo oo siimaanahoo markab saaran ayuu gafay gabay gafahoo uu isagu isku awaarayo ayuu mariyado wuxuu yidhi ku dhadhabay dhegoolow anaan dhimanna noolayn ku dhadhabay dharkaynley iyo beer dhaaranoo wada ku dhadhabay dharkii iyo shaadharkii oy iga dhameeyeena ku dhadhabay anoo dhowr ku qaday meel dhexdiina nin baa iga sheekeeyadoo wuxuu yidhi markuu gabaygaa tiriyey dabadiisii ayaa wuxuu yidhi magaalada tuulada beer la yidhaahdo oo wakti jiilaashinahoo gabadana dhacayso ay tahay salaad hore ayaa wuxuu yidhi maqaaxida dabkaa la ogaa subaxii dabkaa la kulaalaa marka ninka aan shaah iyo dee quraac dalbanayn dabka waa laga kiciyaa buu yidhi wuxuu yidhi Cali Xamaaloo qaawano go' yar oo jeexjeexan huwan oo baahi ka muuqato oo dabkii kulaalaya ayaa la yidhi oday miyaad shaah dalbatay markaasuu yidhi may ka kac baa la yidhi dabka wuxuu yidhi halkaasoo kalean fadhiyaadoo dabeed waxaan ku yidhi war odayga shaah u keena wuxuu yidhi shaahii markii loo keenay ayaan inankii muqaxwiga ahaa haddana u yeedho waxaan ku yidhi quraac iyo shaah kale u keen wuxuu yidhi markii labadii loo soo dhigay ayuu yidhi war adeer yaa iga bixiyey markaasaa la yidhi ninka halkaa fadhiya war bal ii soo dhawow buu yidhi wuxuu yidhi waan u soo dhawaado wuxuu yidhi adeer horta laba masalo midna kuugu abaalgudi maayo buu ku yidhi wuxuu yidhi horta waa mid da' baan ahay oo nin cimrigiisii tegey baan ahay oo taa kuugu abaalgudi maayo adduunna ma hayo oo nin xoolole ma ihiyo taana kuugu abaalgudi maayo buu yidhi hase yeeshee waa kula talinayaa ha kibrine carabka kibirka iyo gefka ka ilaali buu yidhi
wuxuu gabaygii aan tiriyey aan idhi ku dhadhabay anoo dhowr ku qaday meel dhexdiinna ah tuuladan beeraynu iminka joogna buu yidhi 20 qoys oo reerkayga abaa degan 4 caana maal shaaha iyo quraacda aad siisay ayaa iigu horeeyo oo dhexdooda waniga ku qaday buu yidhi qaawan ee aradan markaa iska ilaali kibirka iyo gefka waxaynu isagana ku soo gabagabaynaynaa ninkii la oran jiray dalaayad wuxuu ka mid ahaa gabyaagii isaguna Soomaalida ee carabkooda iyo awaarkoodu aan saxar loo marmaran jirin barigii uu salaan carabay gabaygii mayn tiriyey ayaa la isku dareerado dee nin waliba nin budkii iyo tooreydii iyo wixii la iskula qamaamo booliskii baa kala qabtay dadkiiyo waa kii dadkii burca joogay salaan isku diray taar baa la dirado arrintii ka dhacday baa baarlamaanka Ingiriisku ka debate gareeyay dabadeedna qaraar baa Ingiriisku soo saaray uu leeyahay waa inaan magaalooyinka wax huba bakoorad iyo bud iyo toorey iyo wax ka weyn inaan midnaba la soo galin arrintuna waa kala jaade dad baa jira ama gaboobay ama naafa ah oo ay bakoorada ama usha ay cuskanayaan dee cag u tahay dee kuwaasi waa kiiskoodu waa ka duwan yahay nin ka mid ahaa booliskii Ingiriiska oo Soomaali ahaa ayaa waxa la yiri oday kasta oo tukubayo oo bakoorad ku tukubayaba bakoorada ka laado oo afrogta ugu rida dabadeedna waxa la yiri sidii uu dadkii ula dhaqmayay ayuu yaabay dalaayad ninkan sidoo odayada naafada ah iyo waayeelka usha ku tukubaya sida uu ula dhaqmayay ee u ridayay u xambaaraynay dabadeedna gabay buu marinaya ninkii buu ku awaaraya wuxuu yiri dalaayad nin haduu gaboobo oo wax badan dunida guud joogo gadaal buu ka maahmaahi jiray geedigu maray gagab faranji gaari iyo dadaal gaala camalkeeda abidkiiba guul kala ma tago inuu garxiira inta inan golyeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaarba gaad naga bedelay goordan baa timi ninkuu guun ciraystiya bidaba khayrka guri waaye waayana gasiinkii ku cunay jeelka gudihiisa waayana garnaylkii ku sigay gobobka hoostooda ee garanayaanahay tan iyo geelahaad qoy gashi laysu sheegtiyo ninkaan godobi qaaxaynin ee aan geeridii Sheekh Bashiir guudka ku xambaaran ee aan sidii gaydhe ruuxe gubanin jaahiisu geestii u doonaba arlada waa ku gelaya gidigiinba niman yow bilays gebi ahaantiinba halla guura ulaa waa gudoon waa se kala gaare gardariya nimaan lagu aqoon gacan fuday toonna ee gana tukubihiisa waa lagu gargaaraa gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay cirgalgaalay dhulkoo goosi laga waayay gudintii iyo hangoolada waqtiga guuya lagu caynsho dhirta geed malka abaa jira iyo lama garaacaan dadkana birmageyda jirta iyo lama guhaadshaan halkaasuu marinayaadoo wuxuu ku soo goynayaa adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadeed waxaa la yidhi mar unbaa loo bedelay xadka Itoobiya iyo Soomaaliland Ingiriisku bedelo xabashidii baa dhufatado jeelka xabashidu ku dhintay baa la yiri awaarki halkaas aynu ku soo gabagabaynaynaa maanta tixihii awaarka ahaa ee la aqbalay. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.